Marada waxay tiraahdaa war helaa tala helo hadii ay war ka dhageystaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay bad qabi doonaan dabeelo iyo duufaano hordhac waa badxeerka oo bilowda marka la gaaro sanad waliba bilaha xagaaga ee June July ilaa iyo bisha 8-aad ee August ayaa ka taagan xeebaha dalka taas oo saameyn weyn ku yeelata xoogsatada badda iyo dadka u damaasha taga xeebaha iyadoo tani ay tahay mawjadaha hordhaca ee badxeerka ayaa dhimasho badan laga soo wariyay qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya taas oo sababtay cimilada badda oo kacsan xeebta liido ee degmada Cabdicaziis waxay ka mid tahay xeebaha aadka loogu badan yahay kuwaas oo maalmahan lagu soo warinayay khataro dhimasho oo badda lagala kulmayo dhibankan wiiga koray laba qofood ku dhimatay dadka waxay aad u taabanayaan dadweynayaasha ka soo baxayaan labaatanka degmo oo qaarkood aan dabaasha aqoonin oo qaarkood aan aqoonin badda cimilada inay xun tahay inay ka foojignaadaan weli waxaan kala hadlaynaa waalidiintoodan kala hadlaynaa cunuga marka u dhinta markii la raadi lahay inta nool yahay in laga celiyo badda xilliyadan waa xun tahay inaysan isku imaanin haday fiican tahayna inay salbajanta ay gashadaan ninkaan dabaasha aan aqoon intaasan ku wacyigelinayna daba maxaa keena xilligan qataraha badda sidee ayaase loogu badbaadi karaa waqti xadirkan waxaa jiro duufaano la soo tabiyay ama aan anaga saadaalinay duufaanadaasi oo loo yaqaano leyl waxay ka soo kici timeen meel u dhow Seychelles dalkaas jasiiradda ku dhex taala badweynta Hindiya waxa ay ku soo beegmeen dalal dhowr ah oo ay ka mid tahay Tanzania, Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliyana waxa ay ka soo beegmeen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Jubaland State, dhul loo yaqaano Buurgaabo, Madhawa iyo Raskamboni. Waxay noo jirsadeen wax aad u yar 128 km, waxayna ku socotay xawaare dhan 75 per hour. Halka markay marayso oo cabsideedii farta wadnaha ku hayno ayaa xagga minallaahi waxaa ka dhacday inay hakatay annaguna dadka waa la wadaagnay khataraheeda marka ay soo socotay dabeeshaasi isbiirkeedu aad u sarreeyay leyl cabsideedana annaga kaliya maana qabin ee dalalka dariska ayaa nala qabay haatanna way sii yaraatay ilaahay baa ku mahad leh waxaana galnay xilligii xagaaga oo ay dabeelaha sii badanayaan marka dadkanagu waa inay kasii foojignaadaan kasii foojignaan dheeri ah ay kasii qaataan kow waxaa looga badbaadi karaa dadka oo u dhagan nuglaada digniinaha soo baxa labo waxaa looga badbaadi karaa dadka oo la socda hadii jeer warbixinada ka soo baxaya waxyaabaha dhacaya Soomaalidu waxay tiraahdaa war helaa tala helo haddii ay war ka dhageystaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay bad qabi doonaan aynu ku camalfali doonaan haddaad laakiin war moog tahay waxa kugu dhacaya wax iyada oo dushaada ay ka dhacaan unbaad kuwa bariisanaysaa kulumeysatada badda ayaa ka mid ah kuwa khataraha ugu badan la kulma xilliyadu ay badda kacsan tahay haddaba maxaa lagu arkay badda xilligan iyo bariyahan badda aad ayuu kacsan tahay dabeelaha jiro duufaana jiro ay horey nalagu wacyigeliyey oo ay nagu wacyigelisay hay'adda Soomma ayna tiri dabeelaha soo socdo dabeelahaas hadda kulli macnaha maqaadir ilaahay waayo oo wadamada u dhow diriska hadii ay dhici ka dhacaan
qataraha dabeelaha iyo sidoo kale duufaanta badda dad badan ayaa ku hanti beelay qaarkoodna dadkoodii ayay ku waayeen maadaama ay noloshooda ku tiirsaneed kulumaysiga oo ah shaqo dad badani ay quud ka raadiyaan iyagoo aan haysan agab ku filan oo kulumaysi dhibaato gaara ayaa isoo gaartay dhowr jeer oo tiro ilaa ka saddex jeera saddex sano oo is-xigta oo ay ugu dambeydo daraad oo ah taariikh 24 ayaa maarata shil igu dhacay in badan waxaa waaye naf iyo maal waa kala qaalisan yihi laba tooko hore oo labadii shil oo shilkan ka horreeyay dadku ma dhiban labadii foolfa iga gadoomay laakiin dadku ma dhiban alxamdulilah laakiin tan waxaa ugu darsantay dhimashaas dhimashaduna saameynteeda leedahay qof muslim ahoo dhintay shaqaalahaagii ka mid ahaa qadarullah meesha waxa ilaahay keena wixii ilaahay keenana maarata waa lagu samreeya dhimashada doonta wiilaa saarnaa ka mid a baxrida oo ka mid a shaqaalaha doonta waxaa ka shaqeeda ilaa lix nin ilaa siddeed nin laakiin markaas waxaa waday afar nin afartii mid ka mida oo ka mid a baxrida ayaa ku dhintay kulley dabaashii intay u gurma karaan walaalihii kale oo la socday waa u gurma tegeen waa qalqaali tegeen waa jiidi tegeen adiga in muddaa markii ay la rafaayeen oo ay jiidaayeen ayay tahli waayeen ayagiina ay daaleen sidaas awgeed markii ayagii ay daaleen waxay dam ka liftay inay tooda babaasadaan oo nin walba naftaa ay ka dhacdo isagiina la yidhaha allah ku naxariistay afarinta aan ugu diraya hay-adda masiixooyinka maaraynta qaranka ayaa waxay tahay shilkii ugu dambeeyey oo kale wixii aan ku xamaalaayay ayaa i dhaafay laakiin waxaa ka soo cayntay wax burbur oo jajaba oo hadda u baahan in dib loo qarashgareeyo dib loo dayactiro warshaddii lagu celiyo warshaddaas ku celinteeduna waxa waaye markay u liyato intii awal ay ku fadhiday kalabaray qaadeeda ama inkasti badana qaadeeda marka in iyada naftirkeeda layga taageero dhinacaas oo wixii hay-addu ay awoodo karaankeeda ilaahayba wax awooda inay iga taageerto taasna waa codsaay soomaaliya sanad weliba bilaha xagaaga waa xilliyada ugu dhimashada badan xeebaha badda taasoo dad badani aysan ku baraarugsanayn xaaladan balse ay la kulmaan khataraha jira fadlan muwaadin ka taxadar naftaada oo naftaada ha gelin khatarta ka jirta xeebaha dalka